madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyay qasaaraha rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dhimashada 5 ruux iyo dhaawaca 100 qof uu ka dhashay. Dibad bixii mucaaradku wuxuu soo abaabulay waxa uu tilmaamay in dadka dhaawacmay u badnaayeen ciidamada booliska oo xakameynaya dibad baxyaasha iyo bir iyo qaar xabada ku yaalaanba. Waxaa la isweydiin karaa gudoomiyaha xisbi iyo gudoomiyaha hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya in la dagaalamaano dhalinyaradii oo rasaas nool ku ridaaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka la dhaho wadadaa la maro ee loo ogolaaday guriga xafiiskaagii ka ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weyni soo galo oo qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su'aal taagan. Wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tala ah caawa ma joogto. Halkan caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimanka oo kaaliyaal u ah nasiib darro rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyay inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareera ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qas wadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan uma loo haysan maay tahay xisaanad. Waxaan caawa halkan u imid oo micda tahay qaranka Soomaaliyeed inaan tacsiyadeeyo cidda eeddaas dushka saarantahayna aan tilmaamo qarankan aan uga mahadnaqaa midnimadooda kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fidnada iyo qaska. Waxaan intaa raacinayaa aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl. Isagoo sii hadlaya madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay inay mamnuuceen dibadbax kale oo ka dhaca deegaanada Soomaaliland, waxa uuna eedda wixii shalay dhacay uu dusha ka saaray madaxda xisbiyada mucaaradka. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsana shalay baanu bixinay waa markii u horreysay ee dowladda Soomaaliland 3 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyo la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, wadaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muqawid, waayo uma muuqata taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Soomaaliland xisb kastoo yihiin, waxaa kow ah nabadda. Sidaa darteed, mudaaharaad intaasaan iga furan. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaaharaad soo qaada. Ma haddii muqradeed loogu gabar maayo, xorriyatul qowl loogu gabar maayo, labadaba isaga kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loo leeyahay dhaawacooda laga ilaaliya waa kowka. Waa qodob. Dadka ama miidiya ama golayaasha fidmada wadaana waa dembiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xilsaaran sharciyada laga marinay. Waana ka mariya. Iyo ummaddu inay sidii hore waday ay wado. Haddaan intaa kusoo dhaafano xurka hadalkeenna waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani iyo gudoomiyaha haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal ugu soo badan mudaaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag. Madaxda axsaabta mucaaradka ayaa sheegay inay sii socon doonaan banaanbaxyada ilaa doorashada waqtigeeda ay ku dhaceyso, halka xukuumaduna ay sheegtay inuusan dibadbax kale ka dhici karin deegaanada Soomaaliland. Arrinta ugu weyn ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland isku hayaan ayaana ah qabashada doorashada madaxtinimada ee Soomaaliland.
ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال داريال دوين يا دقاتيرتي خبرات لهيد اي دبدلو ادجري برتلماميد كسومالي سودانيس وبدقبك بلشدين